Falastiin waa magaca guud ee dhulka ku yaala qaybta koonfur galbeed ee Bilaadu Shaam, yacni dalalka maanta loo yaqaano Suuriya, Urdun, Falastiin iyo Lubnaan, taasoo dhacda galbeedka qaaradda Aasiya, gaar ahaan xeebta bari ee badda Mediterranean-ka. Falastiin waxay ku taallaa bar aad istiraatiijig u ah, maadaama loo tixgeliyo inay tahay buundada isku xidha qaaradaha Aasiya iyo Afrika, iyo sidaas oo kale barkulanka labadan baal ee dunida Islaamka. Aadamuhu wuxuu degay dhulka Falastiin sabaan hore, sida ay caddaynayaan qodaalo taariikheedyo iyo raadad qadiimi ah oo laga helay dhulka Falastiin. Waa halkii ugu horreysay oo aadamuhu deegaan beereed ka sameeyo, sida laga soo xigtay khubarada ku takhasustay taariikhda aadamaha iyo tagto taariikheedyada archaeologist. Tusaale ahaan, magaalada Jericho oo dhulka Falastiin kaga taalla waqooyi bari waa halkii ugu horreysay oo aadamuhu dhiso, deegaan ahaanna u dego, waqti laga joogo 8,000 oo sano Nebi Ciise hortii. Magaca ugu qadiimsan ee loo yaqaano dhulka Falastiin waa dhulkii Kancaan, maadaama dadkii ugu horreeyay ee dhulkan dega ay ahaayeen reer Kancaan, kuwaasoo ka yimid jasiirad lamooda Carbeed qiyaastii 2,500 oo sano Nebi Ciise hortii. Magaca Falastiin wuxuu asal ahaan ka yimid dadkii badda, kuwaasoo la rumaysan yahay inay ka yimaadeen Anatolia iyo badda Aegean. Waqti ku beegan qarnigii 12aad Nebi Ciise hortii, Anatolia oo sidoo kale loo yaqaano Asia Minor waa halka qaaradaha Aasiya iyo Yurub ku kulmaan. Waxay ahaan jirtay halka socotada iskaga kala gooshaya qaaradaha Aasiya iyo Yurub ku kulmaan. Maanta waa qayb ka mid ah dalka Turkiga. Aegean Sea waa qaybta badda Mediterranean-ka ee dhacda inta u dhaxaysa Griiga iyo Turkiga. Falastiiniyiinta qoraalladii hore ee Masaarida waxaa loogu yeedhi jiray Falast. Xarafkana ee u dambeeya markii dambe ayaa lagu daray si jamac looga dhigo. Falastiiniyiintu waxay markii hore degeen dhul xeebeedyada, si dhaqso leh ayayna ugu dhex milmeen reer Kancaan. Dhulkanna wuxuu markan qaatay magaca Falastiin. Sidaa daraaddeed, taariikh intaa dhaafsiisan lagama hayo Falastiiniyiinta, maadaama ay la midoobeen kuna dhex milmeen reer Kancaan. Tan iyo waaga waxaa dhulkan ku noolaa reer Kancaan iyo Falastiiniyiin midoobay. Haddaan ka hadalno dhulka Falastiin ee aanu maanta naqaano, xuduudaheeda juqraafiyeed ee la aqoonsan yahay waxaa la dhigay intii Ingiriisku uu gumaysan jiray dhulka Falastiin, gaar ahaan sannadadii 1920kii ilaa 1923kii. Xaqiiqdii, xuduudaha Falastiin waxay soo mareen wejiyo kala duwan. Mar way ballaanaayeen, marna way koobnaayeen, laakiin mar walba xuduudaha Falastiin waxay ahaayeen inta u dhaxaysa badda Mediterranean-ka, badda dhimatay iyo webiga Urdun. Waqti xukunka Islaamka, Bilaadu Shaam wuxuu u kala qaybsanaa dhowr ajnaad, waxaana ka mid ahayd Jundu Falastiin oo ahayd dhulka fidsan inta u dhaxaysa laga soo bilaabo magaalada Rafax ee xuduudda la leh Siinaayda Masar ilaa tuulada Al-Lajuun ee dhacda meel 18 kiilomitir dhanka waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Jeniin. Si kastaba ha ahaatee, waqti xukunka Islaamka, dowladihii, boqortooyooyinkii iyo khilaafooyinkii kala duwanaa ee muslimiinta, dhulka Islaamku wuxuu mar walba ka koobnaa qaybo dhuleedyo kala duwan, kuwaasoo sii lahaa qaybo hoosaadyo. Falastiin waxay mar walba ahayd qayb ka tirsan Bilaadu Shaam. Qaybaha kala duwanaa ee hoos imaanaya hadba madaxa maamulka guud ee muslimiintu ma aysan kala qaybin jirin dadka muslimiinta ah, maadaama ay ahaayeen ummad muslimiin ah oo midaysan. Muslimiintu waxay mar walba daacad u ahaayeen hogaamiyayaashooda inta talada xukunku gacanta muslimiinta ku jirto. Tan iyo qarnigii 7aad, dhulkan dadkiisa badankood waxay qaateen diinta Islaamka, waxayna ka mid ahaayeen xukunadii muslimiinta ee isxigxigay ilaa sanadkii 1917kii oo ahayd markii ay burburtay dowladdii Cismaaniyiinta. Falastiin waxay markan hoos gashay amarkii gumaystihii Ingiriiska oo ku howlanaa fududaynta, xaqiijinta iyo rumaynta riyadii Sahyuuniyiinta ee ahayd abuurista dhul Yuhuudeed ku yaala dhulka Falastiin. Sanadkii 1948 amarkii Ingiriiska ayaa dhammaaday. Dhulka Falastiinna waxa uu dhexda u galay muran military oo u dhexeeya dadka Carabta ah ee deegaanka ku nool iyo Yuhuudda soo haajirtay. Murankan waxaa ka dhashay aas-aasidda dowladda Sahyuuniyadda Israa'iil oo maamuli doonta
77 dhulka Falastiin iyo barkaca 900,000 oo Carabta deegaanka ah kuwaasoo ahaa faracii Kancaaniyiinta, Falastiiniyiinta iyo qabaa'iladii Carbeed ee degay dhulkan kadib soo bixitaankii Islaamka. Tan waxaa raacday dagaalkii 1967 oo ka dhashay damicii Israa'iil ee la wareegidda dhul dheeri ah oo Falastiin oo waqtigaas ay gacanta ku hayeen dalalka deriska la ah ee Carbeed. Intaa dabadeed, Israa'iil waxay u guntatay xoog ku qabsashada dhulka hadhay ee Falastiin iyo aagag ay leeyihiin dalalka Masar, Suuriya iyo Lubnaan. Laakiin Yuhuuddu waxay la kulmeen iska caabin rayid iyo militari oo joogto ah. Aaguna wuxuu noqday mid isha lagu wada hayo. Loolankii Yuhuudda ee xoog ku qabsashada aagana wuxuu qabsaday warbaahintii dunida ee xilliga. Magaalooyinka waaweyn ee Falastiin tan iyo markii la aasaasay magaalada ugu horreysay Jericho 8,000 oo sano Nabi Ciise hortii, Falastiin waxay ahayd xarun ilbaxnimo. Hawlaha ilbaxnimada badankood waxay ku aruursanaayeen xeebaha iyo buuraha iyo in yar oo ka mid ah dooxada Urdun. Kuwa ugu yarna waxaa laga heli karay lamadegaanka oo ay degganaayeen reer baadiyuhu kumanaan kun oo sano ka hor. Magaalooyinka ugu waaweyn Falastiin ee xeebaha dhaca waxaa ka mid ah Jaffa, Caka, Xayfa, Istuud iyo Gaza, halka kuwa dhulka buuraleyda ah ku yaalana ay ka mid yihiin Qudus, Al-Khaliil, Ramallah, Nablus, Baytulaxam, Naasira iyo Safad. Magaalada ugu weyn dooxada Urdunna waa Jericho, halka lamadegaanka ay ugu caansan tahay magaalada Beersheba. Markana bal aan eegno cimilada iyo juqraafiga dhulka Falastiin. Wadarta guud ee dhulka Falastiin waa 27,009 kiiloomitir laba jibaaran oo ay ku jiraan 704 kiiloomitir laba jibaaran oo ah oogo-biyeedka dooxada Xuula, harada Tiberias iyo kala badh badda dhimatay Dead Sea. Falastiin guud ahaan waxaa loo qaybiyaa 4 aag juqraafi. 1. Dhul xeebeed siman waa dhul bannaan oo ku teedsan badda Mediterranean-ka waqooyi ilaa koonfur. Jooggeeda ugu dheer waxa uu heerka badda ka sarreeyaa 180 mitir. Waa halka ay degan yihiin badiba Falastiiniyiintu, waana halka ay ku taallo dekedda Gaza. Waa xarunta dhaqaalaha, ganacsiga iyo waxqabadyada beereed ee Falastiiniyiinta. Tani waa mid ka mid ah dhulka bacrimsan ee ugu wax soo saarka wanaagsan Falastiin, maadaama ay leedahay cimilada 4 xilli ee badda Mediterranean-ka. Waxay ku habboon tahay beerashada midhaha iyo ubaxyada kala jaadka ah ee lagu yaqaan ilaa maanta. 2. Dhul buureed xidhiidhsan waxa uu dhacaa kuna teedsan yahay bariga aag xeebeedka. Jooggiisa ugu sarreeya waxa uu gaadhaa 1,207 mitir. Buurta Al-Jarmaq ama Mehron ee waqooyiga Falastiin. Aaggan guud ahaan wuu ka qabow yahay midka xeebta, laakiin weli waxa uu helaa cimilada badda Mediterranean-ka. Waxa uu dhulkani ku xeeran yahay Jaliili, Nablus, Hebron iyo taagga Naqab. Beeraleyda Falastiiniyiintu kumanaan sano ayay dhulkan degganaayeen, waxaana uu u ahaa dhul beereed ay jecel yihiin. Inkastoo buuruhu leeyihiin qaab dhismeed qallafsan, haddana aaggan wuxuu ku habboon yahay beerashada hadhuudhka, digirta, saytuunka, cinabka iyo wixii la mid ah. Dhul beereedkan waxaa sidoo kale si weyn looga adeegsadaa dhaqashada xoolaha nool. 3. Dooxada Rifti waxaa sidoo kale loo yaqaanaa dooxada Urdun. Waxay leedahay dhul bacrimsan oo ku habboon beerashada qudaarta, midhaha iyo timirta. Dooxada Rifti, halka uu badda dhimatay kaga darmado webiga Urdun, ayaa loo tixgeliyaa inay tahay meesha ugu joogga hooseysa guud ahaan dhulka, waxayna heerka badda ka hooseysaa 400 mitir. Dooxadu waxay teedsan tahay ilaa koonfurta badda Cas, iyadoo wadar ahaan dhererkeedu gaadhayo 460 kiiloomitir laba jibaaran. Badda dhimatay waa badda ugu milixda badan dunida, taas oo aan suurto gelinayn in wax nolol badeed ah ay si uga suurto gasho. Dooxadu waxay leedahay cimilo kulul oo qalalan sanadka oo idil, waxayna ku habboon tahay beerashada cawbaarka, mooska iyo qudaarta. 4. Aag lamadegaan ah wuxuu ku yaalaa koonfurta Falastiin, waxaana loo yaqaanaa lamadegaanka Al-Naqab ee Beersheba. Al-Naqab wuxuu ku fadhiyaa kala badh dhulka Falastiin, wuxuuna daboolaa dhulka u dhexeeya bariga Al-Khaliil ilaa galbeedka Gaza.
wuxuuna fidsan yahay ilaa xeebta waqooyi ee badda cas. Al-Naqab waxay leedahay cimilo kulayl qalalan ah oo ay weheliso dabayl habaas kicisa, waxayna leedahay moosas saxareedyo kooban. Falastiin waxay gaar la tahay 4 aag juqraafiyeed oo kala gedisan iyo 4 cimilo oo kala jaad ah. Waxay leedahay barta ugu hooseysa dhulka iyo buuro joogoodu heerka badda ka sarreeyo 1200 oo mitir. Waxaa intaa u dheer harooyin iyo bado ay middood leedahay milixda ugu badan ee ay badi yeelato waa badda dhimatay ee. Astaamahan oo dhan waxaa kulansaday dhul yar oo isku xidha Aasiya iyo Afrika, waxaana uu ka kooban yahay bed aan ka badnayn 27,009 kiilomitir laba jibaaran. Taxanahani wuxuu isku dayi doonaa inuu soo bandhigo dhammaan halganadii dhulka Falastiin iyo dadkeeda, Sahyuuniyiinta iyo dowladooda, iyo xididada khilaafkan taagnaa in ka badan 80 sannadood. Inta aan ku guda jirno taxanahan, 2 arrimood waa muhiim. 1. In loolanka Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda uusan qof Muslim ahi dhexdhexaad ka noqon karin, sidaa daraaddeed Falastiiniyiintu waa kuwa xaqa u leh in la taageero. 2. Magaca Israa'iil ama dowladda Sahyuuniyadda oo aan taxanahan in badan ku soo qaadan doonno, marnaba uma tixgelin doonno inay tahay dal jira. Dr. Muxsin Maxamed Saalax waa brofeysarka naga caawin doona dhammaan xogaha taxanahan. Waxaan ugu horreyn ugu mahadcelinayaa inuu oggolaanshiyo ii siiyey inaan dhammaan buugaagta iyo cilmi baadhisyadii uu ka sameeyey Falastiin aan soo koobo una beddelo luuqadeenna af Soomaaliga. Haddaba waa kuma Dr. Muxsin Maxamed Saalax? Dr. Muxsin Maxamed Saalax wuxuu ku dhashay dalka Falastiin sanadkii 1960, wuxuuna shahaadada PhD-da ku qaatay taariikhda casriga ah sanadkii 1993. Sanadkii 1997diina waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta Al-Quds Prize. Wuxuu ahaan jiray madaxii waaxda taariikhda iyo ilbaxnimada ee jaamacadda International Islamic University ee ku taalla Malaysia. Intii uu baraha ka ahaa jaamacaddan, waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta baraha ugu wanaagsan jaamacadda. Sanadkii 2002, brofeysarku wuxuu qoray in ka badan 14 buug. Haatanna waa maamulaha guud ee xarunta cilmi baadhista iyo wadatashiga ee Al-Saytuuna. Taxanuhuna maanta intaa haynoo joogo, waxaana taxanaha kan xiga hadduu Ilaahay idmo aanu ku soo qaadan doonaa aragtiyada ay dhulka barakaysan ee Falastiin ka qabaan diimaha Islaamka, Kiristaanka iyo Yuhuuddu. Ugu dambeyntii, ha ilaawin in wixii talo iyo tusaale ah aad noogu reebtid qaybta kommentiga, muuqaalkanna aad like garaysid. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.